السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلامي ولا لها كحران يوتيوب كإلفيس فاميلي channel. سو دوادا waxaan rabaa maadaama walaalo badan ay iga soo codsadeen baahi weyn loo qabo inaan idin la wadaago ilaahay subhanahu wa ta'ala xukunkiisu waa inoo gooni laakiin dadaalkeenu waa waxa naga nolol diray ilaahay foosho inuu ku fududeeyo xaaskaada in ilaahay foosho u fududeeyo ilaahay qalliin iyo fool waqti qaadata uusan kugu imtixaamin gabar yaadiga ilaahay ku fududeeyo foosha ma doonaysaa carabkaada tan xasuusi xilliga xataa foosha alla baayay alla dhintay alla sana qof iimaankiisu aan qoyanayn baa ku hadaaqa waxaas laakiin xaaladda adag ee dibka badan qofku wuxuu xasuustaa ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo aayadkiisa waayo mu'minka waxa lagu gartaa markuu dibka haysto inuu Allah xasuusto sameel kala magan kali marka haweenaydu foolanayso ama xilliga fooshu waa geeriyo nolol meel u dhaxaysa imisa ku umul raacay imisa dhintay xisaab ma laha sadarteed nabiyullaahi yahya iyo nabiyullaahi ciisa suuratu maryam waxay alla ka baryeen saddex xaaladood inuu ilaahay badbaadiyay bay sheegeen ilaahay ka baryay maalinta ay dhalanayeen iyo maalinta la soo saariyay qiyaamaha iyo maalinta ay dhimanayaan saddexda xaaladood waa saddex adag qofku markuu dhalanayo ama uu dhalayo iyo markuu dhimanayo iyo marka qabriga laga soo saarayo buunka qiyaamaha waa saddex halis ah sadarteed wuxuu yiri wa salaamu yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya nabadgeliyo iyo badbaado dushiisa Allah yeelay maalintii uu dhimanayay iyo maalintii la abuuriyay waxaan dhalanayay iyo maalinta la qabriga laga soo saaro nabiyullaahi yahya ciisa wuxuu ilaahay ku bariyay nabi ciisa suuradaas wassalamu alayya yawma wulidtu wassalamu alayya dushayda waxa ahaaday nabadgeliyo Allah in badbaadiyo maalintii aan dhalanayay yawma wulidtu maalinta dhalanayay wa yawma amutu maalinta aan dhimanayo wa yawma ub'athu maalinta la soo saaray yaani ilaahayow ibadbaadi isama tabixi maalinta dhalanayo maalinta dhimanayo iyo maalinta qabriga laga soo saaray saa ii badbaadisi maalinta aan dhalanayay qofku meesha uu jilicsan yahay way maalintu dhalanayo hooyadu markay umusho aad bay u jilicsan jirkeedu dhan waa isbedelay nooc kale kor iyo hoos ilmuhuna markuu dhalanayo sidoo kale waa daciif xama oga meesha la keenay xama garanay waa miskiin ma hadli karo xama sheegan karo yawma wulidtu xaalad daciifnimo waa xaalad aad isdifaaci karin xaalad aan waxba sheegan karin maalinta saas adii badbaadisay ilaahayo qiyaamaha marka qabriga laga soo baxo buunka la afuufo iyo marka dhimanayo ilaahu ay badbaadi isug waay saad ii sugtay maalinta dhalanayay marka xaaladda umulnimada ama qofku dhalanayo ama dhalayo xaalad sahlan ma ahan xaaladaad ilaahay ugu baahinimo badan tay kamid tahay xaaladaha aad ugu baahan tahay ilaahay bay kamid tahay mar walba ilaahay u baahanay laakiin xaaladaha aad baahideenu soo badan tahay sadarteed ninkuna waa inuu quraan u khariyo xaaskiisa intuu yaqaan haweeneyduna waa inay akhrisataa fooshii hore ee soo mari jirtay xaaskayga waxa aad iyo aad u fududay midda waxaan u maleynayaa maba dhammayn ba hal saac ma sha Allah dhahayo walaalaya dad badan oo xaasideen dad badan adduunka waa joogan laakiin muhiim ah ina walaalaha ku dhiirigeliyo oo aayadka ilaahay inay aaminaan ay tahay baan u sheegay hal saac ma gaar hal saac waa badan tahay isbitaalka ka soo noqday markay isbitaalka geeyay saa hore u sheegay isbitaalka waxaan u tagnay inaan bal caafimaadka neefirina aba hisaabani soo noqday guriga soo inta soo socday bis waa inta sii socday bis waa gaariga sii socday marka waa 20 daqiiqo wax ka yar wax la mid meelahaas marka ilaahay subhanahu wa ta'ala sida wuxuu ugu fududeeyay darka ilaahay marka laga yimaado ducooyinkeena Allah barigeena iyadoo aad ilaahay u bariis la hawla wala quwwata illa billah اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا آد وبدنيس آد وهيدا عبسي بكويس حلقاس حدا لي دونتا حدا رجيم حنو قنطوطا يعني حالة بدن حنو كفوشنا وآد بو أدقيها وحنو بدني بس مدة أنا آد ولازم يمكن أن ندعي وده إن شاء الله دمرك ميس وحوي ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وإنير أو آية كل حجرت سورة البقرة أنت وضم بس آية وضم بس إنير كجرت وقبل يرو كجرت الدعير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا لا يا النصارى وحنا أود لهاي وحنا حمل كريم فكر هذا حمل كريم ستريس هذا حمل كريم عليس هذا حمل كريم وي إله يو نقط القائل هي صاري لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ولا ليال حالك كاسوي كلامك إلهي
nolol ma rabtaan farxad ma rabtaan fudayd ma rabtaan xaaladaha ugu daciifsantahay in ilaahay garab qabto ma rabtaa foosha alla inuu ku fududeeyo ma rabtaa in ilaahay kaaga badbaadiyo qalliin iyo fool kulul iyo fool ku dhibta oo waqti qaadata in ilaahay kaa badbaadiyo ma doonaysaa kan way bas intaa kaliya ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به سنيدان واخري ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به قرآن كنا ما بلا ميو حلقة أتفولنيس ما أنت أديلتي قرآن كوينا بلوغا تهليش وين عبده ويا علم هذا التهليش ويسامينيا علم بركة سنة قروح بدن نظيفة كلها marka maalinta aad bilowdid maalinta uurku ku bilaabma wala bilow maalinta foosha bas xasuusan inta uurka leedahay akhri dhageyso in ilaahay uurkaada ku soo ku xafido ilaahay ka bari Allahu khayrun xaafida wa huwa arhamur rahimin ilaahay umba wax xafida ilaahay kaliya wax xafid waxaan sameeyno waa asbaab kaliya laakiin rasmigu waa maxay waa ilaahay xifdigiisa waa ilaahay awoodiisa waa ilaahay fudayskiisa waa ilaahay wuxuu ku sahlan rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih yani inta yartaa markay aayadan soo degtay sida xadiiska sahih muslim wariyay ilaahay wuxuu dhahay nacam hayi ilaahu waxaan gaf u sameeyno ama naga khaldamaha noo qaban ilaahay wuxuu yiri nacam hayi ilaahay dadkii hore culaysyada dul saartay hana saarin hayi ilaahay wana saarin waxaan awood u lahayn hayi ilaahay waxa tahay kiinoo damdaafay noo naxariisanayay nacafinayay hayi صح أبو الله داي مولاه ناتاي غرغاره ناتاي ميد كان ku tiirsanahay baa tahay garab kana siinaya tahay kan gargaaridu noo gargaaraya aan nooga baahnayn abal cilin iyo wax badal ah baa tahay fansurna ala alqawm alkaafiriin gaalada nooga gargaar nacam haye Abu Allah daay nacam saadafteed aayadaas marka ay aayadaha laba tan iyo inta ka horeys marka aqrinaysa aayad waqti ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به حيل السوق جوابت إلهي سوق هدين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وأبوسين عير جوابت إلهي سوق حقليس الله كو جوابه سبحانه وتعالى انت سهر ولا ليا كيف فايديو الفيس فاميلي channel ان شاء الله تعالى مردا way soo noqonaysa halkaan ay soo fariisanaysa like daha muuqaalka si share gareey subscribe na dhaay sa hore ugu taageeraysan hadda u taageera xogaa kala go iyo yaraa إن شاء الله تعالى حالة تمد بها هاي وانا لقى بحي دي بالسكوك صور نقون دورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.